xildhibaanada baarlamaanka maamulka hirjabeelle ayaa maanta waxay baaq u direen beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada burdheere ee hoostaga degmada cadale ee gobolka shabeellaha dhexe oo in badan kusoo laalaatay dagaalada ka dhacaya burdheere ee degmada cadale ee gobolka shabeellaha dhexe. Haddaba waa kuwa xildhibaanada oo tacsi iyo baaq isla socda oo uu dirayo dadka isdhibaayo isdilayana ilaahay dartooda ha kala qaboojiyo. Waxaa kaloo baaq u dirayaa gobolka dhaqanka guud ahaan hirshabeelle, gaar ahaan shabeellada dhexe, kuwa kasoo jeeda inay si emergency ah ay u baxaan, hadday fadhiyeenna ay istaagaan, hadday taagan yihiinna ay hore u socdaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin amaa bacd. Sidii xildhibaanadii iigu horreeyey uu sheegeen baaqa nabadeed, waxaan u direynaa beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada cagale iyo deegaanada hoos imaado, maadaama nahay xildhibaanada kasoo jeeda deegaanka dowladda hirshabeelle. Waxaan baaq nabadeed u direynaa dhammaan beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya si degdeg ah inay u joojiyaan xabadda. Hadal jacayl looma hadlo, kaliya aniga waxaan dhalin rabaa inaan usoo jeediyo taliyaha qaybta 72-aad. Sababtay tahay dagaalku markuu dhacayo meeshuu jooga asaga ayaana xukuma, asagoo taliyihii qaybta 72-aad imaanduulka ciidamada qaranka soomaaliyeedna uu joogo, gubernatoriina 7 bilood gobolkan uunan imaanin. Waxaa dhibaataa oo fowlxumo ah oo in ay xataa ka tagaan mas-uuliyadda ay hayaan waajib ay ku tahay nimankaas mas-uuliyaddaas haya. Waxaa ku xiga annaga ka xildhibaan ahaan sharaf aan ku hadalna ma hayno, sababtay tahay hal sano iyo bar uu dagaalkan socda, laba jeeraan tagna dadka ku dhintana waa ognahay waxa ay la-eg yihiin, dadka ku dhaawacmana waa ognahay waxa ay la-eg yihiin. Ma dhici midaan oo kaleeto, innaa ilaa kontomeeya dad ah layska dilo waa sharaf xumo. Ciidanka dowladda meesha jooga, saraakiisha ha ugu yaraado deble, ha ugu sarreeyo jeneraal, waxaan qabaa arrintaas. Ciddii gardara inay celi waayaan inay inta kale ka celiyaan iyagu ay la saftaan, sababteeta walaalka hadduu gardara yahane waa la qabtaa. Haduu waxaa la yidhi unsur undur akhaaka zaaliman oo madlum. Qabiil la isu dilaayo qabiil ma ahan, waa dad isla dhashay. Runtii in dad isla dhashay oo heerkaas ah in ay isdilaan intaasee tiraahe qufad ay ku dhimato haweenkii iyo ciyaalkii yaryarka ah ay barakacayaan, runtii waa wax laga xumaado, waa wax aan aad calooliyo noogu hayo iyo baarxum caloolxumo noogu hayo oo u baahan in runtii si degdeg ah oo emergency wax looga qabto. Runtii waxaa xushid mudan iyaduna in ay jiraan dadaallo badane hadda lagu jiro ilaa iyo xalay ilaa maanta aan usoo jeednay. Madaxweyne ku-xigeenka iyo tiimkiisa ayaa annagu xukuumaddii iyo baarlamaankii ku jirnaba aan ilaa xalay ilaa haatan istaraatiijiyadii lagu joojilahay aynu usoo noqolahayn arrintaasi aan u taagnaynay. Runtii haddana waxaan diyaar u nahay in aan baxanno oo aan meesha ay dagaalku ka socdo aan tagno si loo joojiyo arrintaasi. Sidoo kale intada waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka iyo duubabka iyo maxaan dihi jiray qof walba oo qayb ka qaadan karta arrintaas in ay si degdega u tagto halkaas deegaanka cadale, gaar ahaan burdheere. Walaalayaal, waxaan idin leenahay dagaal faa'iido ma lahan. Dhibkiisa waa soo aragnay in dagaalka si shuruud la-aan ah aa ku joojisaan, intii ku dhimatayna ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacmatayna ilaahay ha u booga dhayo, intii ku barakacdayna ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u dhib yareeyo. Dhiigga walaalka ah oo xaqdarada ah ku daadinayso khatartiisa uu leeyahay. Marka koowaad, dhiigga xaaraan idinka ahaa daadinaysiin. Marka labaad, walaalka oo garabka aga ahaa ayaa dilaysaa. walaa yaqtula nafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaq, naftan waa lagaa xarimay. Marka koowaad. Marka labaadna, waxaa hadda ku sugan tihiin waa dagaal oo dadka kula dhashay walaalka ah ee garabka aga ah aad dilayso. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban ku dhahaynaa inaad dagaalka joojisaan shuruud la-aan. Inta kaleetana waxaan ugu baaqi lahaa dowladda federaalka ee soomaaliya iyo dowlad goboleedka hirshabeelle in si guud ahaan ah loogu gurmado dadkaas dagaalka ku dhex maraayana lagu dhexdhexaadi lahaa
dadka dagaalku dhex marayaan waxaan ugu baaqayaa in gogol wada nabadeed oo nabad looga wada hadlo, gogoshaas la yimaado si looga wada hadlo wixii dhacay iyo noqnoqoshadan uu dagaalku soo noqnoqdan lagu soo afjaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, khaasatan xildhibaanada ku metelayo walaalaha ku dagaalamayo degmada Cadale, tuulooyinka usii maado Burdheere, waxaan leenahay walaalayaal, dagaalka hala joojiyo. Dagaalku wiil baa ku dhintamay, wiil kuma dhasho. Waxaan mar labaad saddexaad leenahay dadka walaalaha oo ku dagaalamayo ee Burdheere inay dagaalka ay joojiyaan. Dagaalka shalay hadda taariikhdu la xadeeyay todobaad tobankii Maarso waxaa ku dhintay dad fara badan ayaa ku dhintay. Dagaalka wiil baa ku dhimahadooda ku dhalamaa. Marka waxaan leenahay dadka gaar ahaan ku metelayaan maxay haddaanaha xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle walaalaha meeshaas ku dagaalamaayo xildhibaanada ku metelayaana, marka mar labaad mar saddexaad waxaan leenahay dagaalkaas waa nagu soo naqnaqday. Aad baan uga xunnahay dadkii walaalaha oo ku dhintay, kuwa ku dhaawacmana waxaan leenahay ilaahay bogsiiyo, caafimaad Allah siiyo. Liban Cabdille Maxamed, Liban Lakimaan, Star TV, Jawaar.